kusoo dhawaada warka galabnimo calaamada media fadlan hadana ugu cusubtaa subscribe saarkum belka furudda wararkii ugu dambeeyay waa galabnimo isniin ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweyne qorqor oo amar diido cusub ku sameeyay filla Soomaaliya madaxweyne farmaajo isla markaasina shuruud ku xiray fulinta qorshaha cusub ee dowlad federaalka Soomaaliya ay doonayso isla markaasina dhabarka u jeediyay 26kii bishan oo ku beegan sabtidii waxaa lagu ballansanaa in xarumaha dowlad goboleedyada dalka ay ka bilaabato diiwaangelinta musharaxiinta golaha aqalka sare ee ku eeg 29kii bishan sida ku cad jadwalka uu dhawaan soo saaray guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka xog ay heshay calaamada media ayaa sheegaysa in madaxweynaha galmudug uu ka biyadiiday in maamulkiisa uu hadda guda galo doorashada xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya maadaama culaysi aad u fara badan iyo dagaal xoogan uu ka taagan yahay qorqor ayaa shalay gaaray garowe halkaasi oo uga qayb galayo shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka kaas oo ay isugu imaanayaan inta badan dhinacyada isku haya doorashooyinka dalka sida madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland, Galmudug, Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka iyo golaha midowga musharaxiinta mucaaradka iyo siyaasiyiin culculus. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay in filla Soomaaliya ay cadaadis ku saartay in uusan ka qayb gelin shirkad garowe ka socda beddelkeedana uu maamulkiisa dedejiyo doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee ka soo galaya deegaanada Galmudug. Hase yeeshee qorqor ayaa iska diiday dalabka dedejinta ahi ee filla Soomaaliya ay damacsan tahay wuxuuna ku adkaystay in go'aanadiisa ku salayn doona wixii la isku afgarto ee ka soo baxa shirka ka dhacaya garowe isla markaasina mucaaradka ugu xoogan halkaasi ay joogaan. Maalmihii dambe madaxweynaha Puntland iyo Galmudug ayaa ku sugnaa magaalada Gaalkacyo waxayna gaareen heshiisyo ay isku mid ahaayeen inay xal u raadiyaan khilaafka ka taagan doorashada taasi oo macnaheedu yahay in haddii uu qorqor guda galo doorashada uu jabinayo heshiiskaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa calaamada media u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu amray in la qabto doorashada dalka iyada oo lagu bilaabayo xildhibaanada aqalka sare xilli aan wali xal laga gaarin tabashooyinka ay qabaan maamulada qaar iyo mucaaradka ugu culus dalka. Doorashada aqalka sare ayaa la sheegayaa in ay ka bilaaban doonto magaalada Baydhabo kadibna lagu cadaadin doono madaxda Galmudug iyo Hirshabeelle si ay ugu xijiyaan Dhuusamareeb iyo Jowhar waxaana magaalooyinkaasi qaarkood lageyn doonaa ciidamo kale oo dheeraad ahi. Jadwalka doorashada ayaa dhigaya in xildhibaanada aqalka sare la doorto 30 bisha ilaa 6 Janaayo waxaana xog ay heshay calaamada media ay sheegaysaa in maamulka Koonfur Galbeed uu bilaaban doono. Dhinaca kale war culus maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha oo la kala diray waxaa goor dhow si rasmi ah loo kala diray maamulka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee hadda jira iyada oo la magacaabay maamul kale oo ku meel gaar ahi. Sababta waxaa lagu sheegay xaaladda cakiran ee ganacsiga iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo in dib u habeyn lagu sameeyo rugta ayaa go'aankaasi la gaaray. Waxaa si ku meel gaar ah loo magacaabay gudoomiye 2 ku xigeen iyo 30 xubnood oo matalaya ganacsatada Soomaaliyeed. Cabdullaahi Nuur Cusmaan oo ka tirsan Hormuud ayaa gudoomiye laga dhigay halka Cabdiweli Maxamuud Warsame iyo Cali Xasan oo ka kala socda Somtel iyo Almoha General sida ay u kala horeeyaan laga dhigay gudoomiye ku xigeenadooda. Maamulka ku meel gaarka ahi ayaa waxaa loo qabtay inay muddo 6 cisho ahi ku qabtaan doorasho. Dhinaca kale wafdi ka socday dowladda Soomaaliya oo gaaray garowe isla markaasina ka qayb galaya shirka mucaaradka oo dhinac ka fadhiyo ra'iisul wasaare ku xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo wafdi oo hoggaaminaya ayaa waxa ay gaareen magaalada garowe ee caasimadda Puntland iyada oo halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyay. Wafdiga ayaa waxa garoonka dayuuradaha magaalada garowe ku soo dhaweeyay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Deen iyo qaar ka tirsan labada gole ee Puntland. Wafdiga ra'iisul wasaare ku xigeenka ayaa waxa ay magaalada garowe ka qaybgali doonay naan shirka madasha aragti wadaaga ee maxadka Heritage oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dhammaystirka dastuurka iyo qodobo kale waxaana shirka ka qayb galaya madax isugu jirta muxaafad iyo mucaarad. Saacadaha soo socda ayaa la filayaa in magaalada garowe gaaraan xubno kale oo ka mid ahay madaxda lagu casumay iyadoo si weyn loo ilaalinayo amniga magaalada garowe isla markaasina ciidamadii ugu badnaay ee garowe ammaanku qaabilsanaay ay taagan yihiin wadooyinka iyo aagga shirka uu ka dhacayo. xog xasaasiya Cornel Seney Cabdulle oo ciidamo lagu xariiriyay isla markaasina madaxweyne farmaajo oo damacsan inuu weeraro saraakiishii ka gudoodsaneed ciidamada xoogga dalka Soomaaliya isla markaasina deganeed duuleedka magaalada Muqdisho. Deegaanka Gubadley ee degmada Kaaraan oo xiratalis u ah Cornel Cabdulle Seney Gaab ayaa waxaa tagay ciidamo ka tirsan kuwa gorgor ee dowladda federaalka Soomaaliya. Warar laga helay ayaa xaqiijinaya in halkaasi ay tageen ciidamo badan oo wata gaadiidka dagaalka deegaanka Gubadley
halkaas ay fariisin ay ka samaysteen. Sidoo kale gelinkii dambe ee shalay axad ahayd ayaa ciidamo kale oo isla gorgor ka tirsan ayaa gaaray isla deegaankaasi. Korneelkan ayaa markii ciidamada ay tageen gubadley waxaa lagu amray in uu soo wareejiyo guutada afaraad oo ka tirsan xoogga dalka qaybta 27-aad oo taliya u yahay ama uu gacanta uu dowladda u soo wareejiyo saraakiil ciidan oo dowladda ay baadigoobayso. Korneel Seney Cabdulla ayaa u sheegay ciidankii u tagay inuusan soo qaban karin saraakiisha la weydiistay uuna soo gacan gelin karin oo iyagu raadsadaan. Saraakiisha dowladda ay baadigoobaysa ayaa kala ah Korneel Cusmaan Xaadoole, Abuu Karboonow, Korneel Masdile Maxamed Joore, Korneel Seney Cabdulla Gaab oo wata ciidamada uu taliya u yahay ayaa ku sugan maalmahan dambe deegaanka Galgalato oo u dhow isla Gubadley. Xaaladda gobolka Shabeellada Dhexe iyo kan degmooyinka Waqooyiga ee gobolka Banaadir ayaa dadka deegaanka cabsi ku jiraan wixii ka dambeeyay dagaalkii fagax iyo kii ka dhacay saldhigga Kaaraan ee maalmo ka hor. Waxaa deegaanada Ceelka Geelow iyo degmada Balcad lagu soo warramayaa in ay dul heehaabayeen shalay galab diyaarada nooca dagaalka ahi oo aan la ogeyn heybtooda halkii ay ka yimaadeen. Goobta diyaaradahani ay dul heehaabayaan ayaa waxaa ku sugan saraakiisha dowladda ay baadigoobayso. Korneel Seney Cabdulla oo ku heyb ahay saraakiisha la raadinayo oo ah beesha muduulood ayaa maalmahan la shirayay mas'uuliyiin kala duwan balse lama oga in Korneel Seney iyo ciidamo la dejiyey ay dhexmari doonaan iyo wax dagaalka isaga loogu hayo isla markaasina aan la ogeyn sida dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadaasi iyo saraakiishaasi ay ku weerari doonto. Si kastaba ha ahaatee saraakiishaasi korneeladaasi ka gadoodsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maare loo la'yahay isla markaasina halkaasi ayay isku abaabulayaan in ay weeraraan markii madaxweyne Farmaajo uu xilka ka dhamaado. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Roble oo beesha caalamka siiyey mowqif la xiriira qabashada doorashada. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa shalay shir gaar ahi la qaatay wakiilada iyo safiirada dalalka caalamka u jooga Soomaaliya kaas oo looga hadlayay dardargelinta hirgelinta hannaanka doorashooyinka dalka. Ra'iisul wasaare Roble ayaa kulankaasi ka sheegay in xukuumaddiisa ay go'aansatay qabashada doorashada si nabdoon dalka uga dhacdo isla markaasina uu diyaar u yahay inuu la fariisto cid kasta oo cabasho ka qabta habka ay u dhacayso doorashada. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay isdejiyaan aniga oo mas'uul ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaan idin sheegayaa in aan diyaar u ahay inaan qof kasta qaabilo oo aan kala hadlo wixii cabasho ahay oo ay dareemayaan, ayuu yiri ra'iisul wasaare Roble. Waxa uu sheegay in musharaxiinta cabashada ka qaba doorashadu uu diyaar u yahay inuu la fariisto oo wax ka qabta tabashadooda xafiiskiisina uu u furan yahay. Walaalaha iyaga cabashada ka qaba doorashada waxaan u sheegayaa inuu u furan yahay albaabkayga, diyaarna aan u ahay inaan xal waara ka gaarno cabashadiina. Waxaan idin leeyahay isdejiya looma baahna in xasaradda dadka lagu kicinaayo la abuuro aan wada dhowrno shacabka reer Muqdisho iyo hantidooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay ra'iisul wasaare Roble. Hadalkiisa ayaa imaanaya iyada oo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee ku xiran filla Soomaaliya ay soo saareen jadwal doorasho balse ilaa iyo hadda aysan jirin cid dhaqan gelisay. Dhinaca kale, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Qeyre iyo siyaasiyiin miisaan culus leh oo gaaray Garowe magaalada Garowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland waxaa ku sugan wufuud kala duwan oo intooda badan shalay iyo darraad gaaray, halka maanta la filayo inay gaaraan mas'uuliyiin kale oo tiro badan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Aqalka Sare Xildhibaano Senator Musharaxiin iyo siyaasiyiin kale ayaa shalay gaaray. Shalay waxaa lagu waday in magaaladaasi ay tagaan wufuud kala duwan oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadr oo wakiilka ah madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare soo gaaraan. Hase ahaatee, maanta ayaa la filayaa inay gaaraan qabanqaabada soo dhaweynta wufuudda ayaa ka socota garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee gobolka Nugaal.